waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda in magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ay kulan gaar ah ku yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadu ay tahay Koonfur Galbeed. Xildhibaanada qaarkood oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay Baydhabo maanta kadib markii uu shir isugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qaar ka mid ah xildhibaanadii dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkoodu uu ku saabsan yahay sidii ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha xasaasiga ee ka taagan dalka, iyo carqaladeen ay sheegeen in si joogto ah loogu hayo arrimaha doorashooyinka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5/4/2022, waxaan ku sugannahay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan saaka ku soo dhaweynay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaan doorashada ay ahayd dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tirsanaa labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Xildhibaanadaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho iyagoo howlo shaqo howlaha xaggaas u joogay, maanta waxaan kusoo dhaweynay marka tiro ilaa iyo 60 kasii badan oo xildhibaano ah oo isugu jira labada aqal waxayna u yimaadeen shir wadatashi ah oo dhammaan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu yeereen inay ku yeeshaan maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas wadatashiga oo looga hadli doono arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee taagan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay arrimaha doorashooyinka kana shaqeeyay in dalka uusan burbur iyo dib u dhac uusan ku imaanin. Ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan halkan u imaano wadatashi aan la sameyno bulshada qaybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed, sida madaxda dhaqanka, culamada diinka, aqoonyahanada iyo waxgaradka, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kadib markii ay dhacday in uu qaaday ra-iisul wasaare Roble, tallaab caqabad weyn ku noqotay hanaankii doorashada maraayay heer gabagabo oo runtii aan islahayn mar dhow doorasho ayaa dalka ka dhici doonto. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed waxay dedejisay doorashadii iyo doorashooyinkii ka dhici lahaa xildhibaanadii labada aqal si habsami leh ayay lagu soo wada doortay. Markay doonayeen inay u diyaar garoobaan doorashadii iyo dhaartii, nasiib daro waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha oo madasha qayb ka ah inuu qaaday tallaab aan isleeyahay asaga keligiisay gaar u tahay oo cidna uusan ka talagelinin, taas oo runtii bulshada Soomaaliyeed dhammaanba ay u arkeen in ay doorashadu dib u dhac weyn ay ku keeni karto. Markaan aragnay duruufahaas adag oo runtii dalkeennu u keeni kartay dhibaato, waxaan go'aansanay inaan dib ugu soo laabanno deegaankeenna oon warbixin aan ka siino oo aan la tashano dadkeenna bal xaaladda dalka uu maraayo iyo duruufaha adag oo dalka uu galaayo iyo wixii aan ka yeeli lahayn inaan wada tashi guud aan ummadda la tashanno. Ma doonaynin inaan iska qaadno tallaab dadkeena aysan nala ogeyn iyagu ay runtii na doorteen. Sidoo kale tallaabtaas uu qaaday waxay runtii dhibaato ku noqotay qabaa'ilo gaar ah oo ayagu kuraastoodii si habsami leh kusoo doortay oo si xor ah kusoo doortay iyo ergadii sharafta lahayd oo dhan lama sharfin, lama xushmeynin, lama qadirin. Ma garan kara sababta kaliftay in tallaabtaas la qaado. Cabdiqani Boos, SBC. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil,
هول فضيديها جمالية ديت.